dalkii hore ugu doomiyay wadankaasi qadar ayaa haatan noo muuqanaya kuwa ka soo dabcay mowqifkoodii hore wariyayaga maxamed qadar social ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya dowladaha arabeed ee go'dominta saaray dalka qatar ayaa hadda u muuqanaya kuwa ka soo dabcay mowqifkoodii hore iyagoona wax ka beddel ku sameeyay shuruudaha ay hore u soo bandhigeen diblomaasiyiin ka kala tirsan dowladaha Imaaraadka, Bahrain iyo Masar ayaa warfidiyeenka ugu sheegay xarunta qaramada midoobay ee New York in haatan ay doonayaan in Qatar ay fuliso lix qodob oo mugweyn. Qodobada ay sheegeen inay Qatar fuliso ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Qatar ayaa beenisay inay argagixisada taageerto iyadoona markiiba jawaab ka bixisay hadalka diblomaasiyiintan ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ay ganafka ku dhufatay qodobadii ay soo jeediyeen dalalkaasi oo ay ku sheegtay inay halis ku yihiin qaranimada waddanka Qatar ama ay xadgudub ku yihiin xeerka caalamiga ah. Waxaana sidoo kale ay dhaleeceeyeen go'doominta lagu soo rogay waddankeeda ay sameeyeen xulufada uu Sacuudiga hogaamiyo. Sidoo kale diblomaasiyiinta ayaa waxay warbixintooda ku sheegeen inay doonayaan in si hoose lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladaha uu hogaamiyo Sacuudiga. Dinjiraha Sacuudiga oo fadhiya qaramada midoobay Cabdullaahi Al-Mucallimi ayaa waxa uu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ay dalalkooda ay lixdan qodob oo cusub ay isku raaceen markii ay ku shireen Qaahira 5 July, waxaana ay sheegeen in aad ay u fudud yihiin lixdan qodob, waxaana ay intaasi hadalkooda ku dareen in loo baahan yahay in Qatar ay fuliso qodobadan ay soo bandhigeen. Maxamed Qadir Cabdulle,